وبرنامج كي دقن كي يهدها. برنامج كي انو مانتا ووحو كوساب سنيهي شيكو دح مرتي ويلوال يعقال قولد نينك اللورنجري وحناي نلس عوتسين ايا جان لعمر او نوح. ويلوال وحو اها نينقراد اه او اد لوغا عبصدو ددلنا اه وح اردوان كرانا اما هذا الكوعلين كرانا انا يجرين عقال قولدنا وحو اها نينقاسي اه دالين يرا اه ويلوالنا اي المادير اهايين جيسي نمدي سينا وحي او جيسي انو افادا ويلوال قوري جيدا اوغو هاسا واتاقو او هالكاس كولاسو عويو. ويلوال وحو ليهي شيكوين فرابادن وحا ليري ناف كستا او لقالو وحو كولا هانشري لبادا عاد اوغو واناكسن واقي دنبي ايا رجيسي اوهشيين وحي يرهدين وار لبادن عاد ee neef kasta u wanaagsan wiilwaal dhaxal uma u heeline aynu hilbaha mid ka reebno. Haddaba waxay talo ka ceeryaantay laguna dhici waayey oo la isku afgaran waayey ninkii wiilwaal u sheegi lahaa in labadii cad mid laga reebay. Taasi waxay ina xasuusinaysaa jiirarkii ku guddoonsaday in mukulaasha koor qoorta loo sudho si loo maqlo marka ay soo socoto ee haddana laga waayey jiir yidhaahda aniga ayaa koorta bisadda qoorta u sudhaya. Sidaas oo kale ayaa raggii wiilwaal dhexdoodii iska waayeen nin guddoonkoodii ku dhawaaqa oo wiilwaal maqashiiya. Goor dambe ayaa saddex nin oo midba col gaar ah ka soo jeedo arrinkii loo xilsaaray si ay iyagu u fuliyaan. Kolkii wiilwaal shirkii soo fadhiistay ayaa saddexdii nin ee la doortay midkood istaagay wuxuu yidhi wiilwaal. Kolkaasuu isla markiiba degdeg u fadhiistay. Ninkii labaad ayaa isna kor u booday oo yidhi labada cad. Kii saddexaad kolkuu kacay ayaa wiilwaal oo waxa socda ka yaabsan arrinka oo dhanna ka xanaaqsani ninkii si kulul oo qalloocan u dhugtay. Daymadii qallafsanayd iyo umalkii wejiga ka muuqday ayaa ninkii cabsi gelisay. Labada bawdo ayaa jareeyey shirkii oo dhanna neeftii ayaa ku ceeshoontay oo qof waliba wuxuu is yidhi tolow maxaa soo yeedhi. Halkii laga filayey in ninku hadalkii hore ee ahaa labada cad uu ku dhammaystiro iskuma heshid ayaa cabsidii ka yeedhsiisay wax aan uurku doonayn afkuse ka xaday oo wuxuu yidhi cad lagugu dar. Halkaasaa wiilwaal oo raalli ahi qosol garaadnimo qoslay. Haddaba sheekadii dhex martay cigaal guuleed iyo wiilwaal waxaa la yidhi wiilwaal oo afadiisii ag jooga ayaa faanay wuxuu yidhi tolow reer tolkay nin ila mid ah ma laga helayaa bal xaggee bay qaban marka aan anigu ka dhinto. Afadiisii baa ku tidhi war waad iscajab gelisay rag kula mid ah iyo darkaa geesisanba raggaaga way ku jiraane ha isla weynaan raggaagana ha yaryaraysan rag garabkaaga laga dayaaye adiguna ha iska dhex saarin. Markii uu wiilwaal weydiiyey ragga ay sheegayso cid uma ay magacaabin waxsay siisay tilmaamo uu ku garan karo ninka ay sheegayso. Dhowr jeerna waxay u qooshay xirib lagu qaban karo ninkaas isaga ah hase ahaatee mar walba wuu ka fakaday oo dabinka bood aan la qaban karayn ayuu noqday. Subaxdii dambe ayaa wiilwaal afadiisii u timid waxay ku tidhi ninkii aan kuu sheegayey xalay oo dhan ayuu ila joogay oo soo jeeday
haddaba ragga oo dhan saaka shir u qabo oo geed hadac ah isugu yeed. Waa ninka shirka ku luloon doona geesiga aan ku tilmaamay. Wiilwaal taladii afadiisa ayuu qaatay. Aroryadii hore ayuu raggii oo dhan isugu yeedhay oo geed hoos weyn isugu keenay. Duhurkii kolkay ahayd ayaa ninkii cigaal ahaa ishayn waayey oo luladii ka xoog roonaatay. Kolkaasuu gamaanyooday, indhaha isgashaday oo rakoocay. Wiilwaal oo intaas ragga isha marinayay si aad ahna ugu feejignaa inuu arko ninka lulooda ayaa isla markiiba isha qac ku siiyey. Kolkaasuu cigaal ku yidhi, "War cigaal, miyaad lulootay?" Cigaal baa isla booday oo intuu naxay yidhi, "Maya eh, waan hamiyay." Waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, "Maxaad ku hamiyeysay?" Cigaal baa yidhi, "Waxaan ku hamiyeeyey addimo gorayo ma lugaa ma jeenyaa." Halkaas ayaa colkii oo dhammi ku bulaamay arrinkii oo laysweydiiyey, "War horta, waa runtiiye, maxaynu ku magacownaa, ma lugo mise jeenyo?" Intii laysku buuqsanaa ayuu haddana cigaal hurdo ku dhuftay. Kolkaasaa haddana wiilwaal weydiiyey inuu luloonayo iyo in kale. Cigaal baa yidhi, "Ma luloonayn, ee waxaan ku hamiyeeyey naaso dameeraad ma horaadaa ma dambeeddo." Sidii oo kale ayaa haddana hadalladiisii colkii dhex mareen oo muran bilaabmay. Mar saddexaad ayaa haddana cigaal lulooday. Kolkii la warsaday ayuu yidhi, "Markan waxaan ku hameeyey naaso hablood macad baa macarjow." Haddaba shirkii ayaa sidaas ku dhammaaday oo gabalku u dhacay. Hase ahaatee wiilwaal wuu gartay in cigaal yahay ninkii ay u tilmaamaysay afadiisu. Maalintii dambe ayaa wiilwaal u yeedhay cigaal. Laba faras ayay kala fuuleen oo duurkay u tamashla tageen. Kolkaasna wiilwaal waxa uu goostay inuu cigaal kow kaga siiyo oo duurkaas cidlada ah ku soo dilo. Kan kalena, inkastoo aan labadooda utuni u dhaxaynin, haddana wuu iska gartay ulajeeddada tamashlahan wiilwaal ugu yeedhay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nin weyni wadkii waa yaqaan. Sidii laysu garab yaacayay ayaa wiilwaal madaxa kaga yimid cigaal oo ka soo horjeestay. Kolkaasuu isagoo cigaal eegaya cirkana farta ku fiiqaya ayuu ku yidhi, "War cigaal, haadaasi maxay ku dhacaysaa?" Wuxuuna markaas doonayey in kolka cigaal kor eego ee yidhaahdo haadee inuu bilaawaha mariyo oo gowraco. Cigaalna intuu bilaawihiisii gacanta midig saaray oo dagaal isu darbiyey ayuu yidhi, "Wiilwaal, haaddu waxay ku dhacaysaa hadba keenna eega." Wiilwaal baa yaabay ninka geesinimadiisa, raganimadiisa iyo garashadiisa dheeraadka ah. Kolkaasuu qoslay oo yidhi, "Maanta waxaan ogaaday inaan gefsanaa oo meel ka dhac weyn sameeyey. Rag adiga oo kale ahna waan u baahanahay inaan ku tiirsado oo garab iyo gaashaanba ka helo. Aniga oo aaminsan mahmahda odhanaysa, rag iyo geeltoona garab la'aan ma fadhiistaan. Raalli baan kaa ahay, adiguna raalli ahow, reerkeennana aan wada maamulanno ee inagu celi." Halkaasaa labadii nin iyaga oo heshiis ah rugtoodii ku soo wada laabteen. "Waxaana lagu maahmaahaa nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho."